waa bogaadinayaa golaha deegaanka ee degmada Qardho ee maanta la doortay duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan 33 xubnood ee wiilal iyo gabdhaha ee maanta halka lagu doortay. Hambalyo ayaan idin leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay ururada siyaasadda ee doorashada ka qayb galay. Kuwa guuleystay waa la wada guuleystay iyo kuwa aad u guuleysan intaba. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada oo maalintan ugu soo simay oo shaqo weyn qabtay. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo hawshan qayb ka soo qaadatay oo ay ugu horreysa dowladda Puntland oo barnaamijtan ku dhiiratay oo ah dowladdii ugu horreysay ee bilowday in qayga cagaha la geliyo oo golayaal deegaan la doorto. Waa maalin muhiima weeye. Golaha la doortay maanta laga bilaabo kama tirsana kaah iyo mideeye iyo sincad ee waa golihii deegaanka ee degmada Qardho inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo caafimaadka iyo horumarka degmadan ayay u dooran yihiin. Waa gola deegaan, laba waxbay tahay inaynu kala saarro mar walbaba. Doorashada golayaasha deegaanka waa ah inay degmooyinku yeeshaan dad ay soo doorteen oo danahooda localka metela, iyo doorashada guud ee Puntland ee baarlamaanka iyo tan madaxtooyada oo kala labaha mar walbaba. Geedigan waa geedi muhiim ah, waa geedi muhiim oo loo baahnaa in la guuro. 23 sano xeradii aynu deganayn waxay noqotay mid aan lagu negaan karin, oo qaniin leh, oo shilin leh, oo la isku nacay, oo digadeedu ay soo urayso. Waa la guuray. Geedigu waa geedi caanalaan leenahay, khayrna ha laga rajeeyo ayaa laga baqan baan leenahay. Maxay kaloo ka dhigan tahay doorashadani? Doorashadani waxay ka dhigan tahay hormuud innaga waxaynu ahayn barnaamijkan federaalism oo ku doodaynay. Suurtagal maaha 23 sano inagoo nabada oo degan oo laadan inaan golo deegaan dooran weyno kuna hayno oo ku doodno ee dalku waa federaal. Tani maanta waxay ka dhigan tahay hirgelintii nidaamka federaalka ahaa. Haddii aan golayaasha deegaanka la dooran, waxaad ogaataan nidaamka federaalka ahay inuusan hirgelin. Waxay noqonaysaa dowlad dhexe oo dowlad dhexe oo kale kalarka haysata ayay noqonaysaa. Laakiin markaan golayaasha deegaanka samayno oo dadku ay soo doortaan dadka matalaya, taladu waxay u gudbaysaa dadka. Waa dhaadhicinay dowladdii saddexaad ee dastuurku sheegayay ahay dowladaha hoose ayaa hirgashay. Arrintaysa loo kala duwaa loo baahan yahay. Arrintan yaan laga dhexarag, yaa laga guulaysanaya, iyo maanta yaa la guulaysanayaa. Saddex degmo ayay hadda u badantahay inay kala helaan saddexda xisbi oo ugu waaweynaa kaah. Waa rajaynaynaa inay hesho degmada Eyl. Marka waa suko suko. 14 iyo xoogaa degmo ayaa hadhay. Halganku waa furan yahay. Erey waxaan ku dhahayaa ururada siyaasadda, arrintani sideedaba waxa arrintani ay ka dhaxaysaa oo kaalinta weyn qaadanaya waa dowladda talada haysa iyo ururada siyaasadda ee kursiga iga kaca leh. Haddii aan ururada siyaasaddu aysan active ahayn oo siyaasadda aysan xoog ugu jirin oo aysan iyagu barnaamijkan riixayn ee ay caajisaan, barnaamijkan ma shaqaynayo. Ururada siyaasadda oo hadda halkan ku soo gaaray waan u mahadcelinaynaa, laakiin kuwa weli laba lugoodinaya ee weli lugtu u laalan tahay, waxaan leenahay xeradii waa laga guuray, lamana joogi karo. Niyadda khayr u sheega oo guura. Waa mahadsantiin geedicanaa le dhammaantiin.